assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kusoo dhawow jannalkayga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqdo wanaagsan iyo muuqaal kale cusub fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar ka mid noqo asxaabtayda haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran jannalkayga meel walbo aad joogtiin waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan asxaabta cusub ee kusoo biirta jannalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada jannalku waa jannalkiina waa mar kale iyo muuqaal kale cusub muuqaalkan hadduu ilaahay ka raali noqdo wuxuu idin soo gaari doonaa duhurnimo soo waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtid haddii duhur ay daawanayso duhurnimo wanaagsan duhurkuna ha kuu wacnaado waxaan rabaa haddii rabbigay uu ka raali noqdo sidoo kale inaan muuqaalkan uga hadlo anigoon qofna tale ku siinaynin sida inta badanba muuqaaladeyda ay yihiin inaan commenti aad iyo aad ii soo jiitay oo wiil walaalkeena uu ii soo qoray inaan idinla wadaago maadaama uu dhahay waxaan kaa codsanayaa maadaama codkayga uusan meel dheer gaaraynin inaa adigu bulshada la wadaagtid waana sababta aan shalay idinkugu soo bandhigay maadaama wiil yar oo hadda dhallinyaro ahoo hadda soo koraayo uu yahay oo aan idin dhahay ordoo share out waan u suubiyay aniga wixii awooddaydaah idinkana soo booqda marka waxaan rabaa inaan commentiga uu ii soo qoro akhriyo intaa commentiga u gudagelin waxaa laga yaabaa dadka qaar waxaa jiro ficlan ma inkiraayo ilaahay ma ogiyo qof kalena anigu weji kama rabo dad waxaa jira ila soo xiriiray rabo inaa share out u suubiyo laakiin ani qofka markuu ila soo xiriiro waxaan suubiyaa waxaan dib u galaa youtube-kiisa waa aan soo fiiriyaa haddaa qofka jannalkiisa marka koowaad waxyaabo mamnuuc ah oo diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo maxaa la dhahaa ii sheeg wax aanan mudnayn in la faafiyo haddii qofkaas uu soo bandhigaayo ma soo gudbiyo mana rabo inaa soo gudbiyo midda labaad qofka markaan jannalkiisa dib u raaco haddii aan ka arko inuu yahay qof dadaalaayo qof mudan in hore loo jiido sidoo kalena waa idiin soo bandhigaa waana idiin soo bandhigayaa laakiin dadka qaar waxaa arkaysaa asagoo 3 bil ama iyadoo 3 bil 4 bil ee ugu dambeysay inay wax soo geliso ama bishii hal muuqaal soo geliso ee waxay rabtaa qoftii ama qofkii inaad share out usuubisid hadda youtube markaa furanaysana qof umaada furane waxaad u furatay inaad adigu ka miro dhalisid youtubena waa sida adigoo subax walba jarmaaday meel maxaa la dhahaa ii sheeg dana ka yeeshay ama kasoo shaqeeyey ma ahan meel dheeldheel ah waa meel maalin walba lagaa rabo ama maalin dhaaf ha noqoto sida adiga jeceshahay inaad wax kusoo gudbisid marka qof hadduu dadkiisa kuu bandhiga uu ku yiraahdo soo booqda wax macnaha ma keenayso ugu horeyn waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaya oo si min qalbiya idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan oo aada shala u booqateen wiilka walaalkay ah oo aan idin war soomaali kama aqaano wiilkan dhallinyarada waa wiil yiri bliis sharaad ii suubi commentigii soo qoray commentigeygana yiri dadka u gudbi aana rabo dad badan inaa ku dhiirogeliyo yacni hadafyada adduunyadana waa iska badan yihiin laga yaabay qof maanta hadal uu iga maqlay ama hadal afkayga kasoo baxay inuu dhiirogelin u noqdo sida anigaba dad iga horreeyey hadalladooda ay ii dhiirogeliyeen wayna wanaagsan tahay inta badan haddii aad himilo ama rajo ama adduunka yacni hadafyo aad ka leedahay inaad dadka dhiirogeliyo ama qofka markaas mawduucaagoo kale kusoo jabay ama waddada aad rabtid inaad martid kusoo jabay ka miro dhaliya ama ka guulgaaray inaad wax ka dhagaysatid soo aadaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo shalay aad subxaana allah maashaa allah wallaahi min qalbiya iga farxiseen ilaahay subxaana watacaala garaado aanan yacni khayr dabiici ahayna ii yeeshe ilaahay idinka farxiyo jisiyina janno allah ka yeelo maanta waxaan aaminsanahay kalgacayl walaaltinimo iyo naxariis walaaltinimo ilaahay qalbiyadiina ii geliyey inaan ku muteystay inaan meeshaas booqdo markaa idin dhaho aad ii booqataan idinkoo magacaygii xambaarsan oo leh ayaan goob doonaa ka soconaa commentigiisa oo dhan dib waa u fiiriyey wuxuu noqday ayaan goob doonaa ka socdaa taasna waxay ii tahay farxad waxay ii sii tahay dhiirigelin waxay ii tahay qalbi wanaag waxay ii tahay inaan malaayiin qof oo qurux badan maanta aan kasbaday dadkana ama ha noqdaan ehelkayga asxaabtayda faamilkayga dadka caadi ah u aqaano inta badan waxay fiiriyaan dadku ay falcelin iiga soo bixiyaan commentiyadiina qiyaas male inta qof ay dhahda ayaane waxaan fiiriyey dadka kugu xiran wiilal iyo gabdho 99.9 waa positive alxamdulilah ilaahay aan taas uga mahad celinayaa waxaan ilaahay uga mahad celinayaa dad wanaagsan oo akhlaaq leh oo sharaf iyo qiimo leh
oo isugu jira gabdho wiilal habriyaal iyo dooyin abtiyaalo waan ogahay dad kala duwan inay daawadaan teenage yacni inay daawadaan dad waaweyn inay daawadaan youtube-kana uu ii sheegaya waxaasoo dhan waa arkaa dad aniga weyn dadaan dhali karo dad iga yaryar dad igu faca intaba inay daawatiin wiilal iyo gabdho iyo yacni waalid iyo walaal wax walba waa ogahay aada idinkaga mahad celinayaa ilaahay subxaana wa tacaala gacanta aada walaashaa ku xushmayseed walaalkaa subscribe ugu soo saartana ilaahay abaalkeeda ha ku siiyo because waa wiil dhallinyaro ah oo hadaf iyo ujeed macnaha kaleh maanta inuu youtube-kaas ka dhaliyo waa sida aniga waddadii aan shala soo maray inuu maraayo saas lajligeedaan idinkugu soo gudbiyey aniga ma awoodi waxaana ka ahayn inaa idin dhaho booqda laakiin idinkaa yacni mahadi dhankiina ahaatay ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina quruxda badan geliyey inaad walaalkiin soo booqatiin soo waxaan rabaa marka hore inaan aada idinkugu mahad celiyo si min qalbi ah inaan weliba idinkugu mahad celiyo wiilal habriyaalo gabdho yacni kulligiin waxaa idin dhaho hadaa waa idiin mahad celinaa idin dhaho xataa ma garanayo waxaa idinkugu mahad celiyo runtii qalbigayga boos weynaa ku yeelateen walaaltinimaa itusteen waxaa itusteen in aan idin kasbaday oo yacni mar walbo aan wixii aa ii sameeya idin dhaho aa ii samaysiin ilaahay subxaana wa tacaala taas abaalkeedaha idin siiyo hadaf walba iyo ujeed walbo aad dunida ka leedihiin adduun iyo aakhiraba ilaahay idinkana ha idiin rumeeyo aada u mahadsantihiin ma garanayo waxaa idinku dhaho ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo waxaan rabaa marka inaan wiilka commentigiisa akhriyo biina ku qabtay maalinkii uu iisoo diray ama uu commentigaas iisoo qoray waxaa ka bixiyey 16 qof aribalaay u gashay waxaa like saaray 34 qof xalana waxaan u maleynaa 300 oo qof inay aado kolay muuqaalkiisa 400 soo daawato waa aan arkay waana youtuber yar oo hadda soo koraay intaas ka badanna waa ay aadi karaan waa aaminsanahay muuqaalkii ugu dambeeyey markay ugu yaraato waxba aysan fiirsan waxaa daawanaysa 10,000 soo marka waxaa rabaa hadduu rabbigay karaal noqdo inaa idin tuso inta aa arkin intii aragta dabcan way aragtay inta aa arkin inaa commentiga aanoo aqriyo insha allah biidnillah marka hore walaalkanoo soo qoro waxaa la dhahaa hage production sida mar horeba aan idinkugu soo gudbiyey channelkiisa saasaa ku qoran asalaamu calaykum marka hore uu dhahay walaal ayaan waa ku salaamay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu adigii asxaabtaada aniga kaa qaada walaal kaaga qaadaani asxaabtayba waa rajeynaa ayagan inay kaa qaadi doonaan oo aniga kamid ahay uu dhahay su-aal kuma weydiinayo laakiin waxaan kaa codsanayaa inaa i caawiso oo garab isiiso walaal waxaan ahay wiil dhalinyaro ah haddana arday ah waxaan joogaa magaalada muqdisho waxaan wax ka bartaa mid kamid ah iskuulada ku yaala caasimada waxaan ahay fasalka form uu soo gaabiyaha form 2 uu ka wadaa sanadkan waxaan u gudbi doonaa form 3 marka hal sano ayaa iiga dhimanaan doono waxbarashada dhanka iskuulka waxaan weligay jeclaa in aan noqdo mid wax soo gudbiya ha noqoto youtube inaan noqdo ama in aan baraha bulshada wax kusoo gudbiyo tii aan jeclaado wayba dhacday oo waxaan isku dayi jiray mar uun inaan meel wax aan kusoo gudbiyo furo meel aan wax kusoo gudbiyo inaan furto marar badan ayaan youtube aan furtay balse arrimo kale ayaa iiga dhici jiray in mobeelku iga halaabo in gmailka baswarkiisa iga lumo si kastaba ha ahaatee mar dhow ayaan helay mobeel cusub oo iphone ah iyo laptop waxaan sameeyey youtube cusub waa kan hadda qoraalka aan kaaga soo qorayo ma rabo in aan warka kugu dheereeyo waxaan bilaabay muuqaalo inaan sameeyo in aan soo dhigo youtube-ka dhowr muuqaalo oo qurux badan ayaan soo dhigay kadib waxaan waayay qof i caawiyo waad og tahay marka aad wax hoos ka bilaabayso oo aada wax gudbinayso haddana uusan jirin qof ku dhiirogelinayo waad dareemi kartaa waxa kugu dhacaya runtii dad badan oo caan ah ayaan garab weydiistay qaar baa igu yiri lacag keen aniga wax ku
waxaan ku dhahay lacag ma haysto, walaalnimo wax iigu qabta. Qaar baa ii diiday, qaarna iima soo jawaabin, qaarna weli farinteyda ma furin, laakiin maanta niyadda ayaa ii dhisan. Waxaan dareemayaa wanaagaaga, kaas oo ah inaad qoraalkaygan akhrin doonto. سبحان الله وحكو كل سنة هنا قرآن كيس آخر دونه والله هدي أد أركت قرآن كان أو أد سو جد بسولا الوحن كفر حلها وان كفر حلها وحدنا كقيب قادن له هيدهر كأوجه ريا نلشيدا أنجارو ولا الهدي أن كداري إجرال نقه وحن كعد سنة يا إن أد سو مالي سو جد بسو قرآن كان وأنا ما حد سنتهاي هدي أن أنيق قرآن كان سو جد بيو wax micna ah ma lahaanayso, laakiin hadii adiga soo gudbiso micno weyn ayay yeelan doontaa. Hadii ay macquul tahay walaal icaawi, mahadsanid. Mida kale walaalahay akhrinaayo commentigan ama akhri doono commentigaygan, idinkana isoo booqda. Waxaa ugu qoran Hage Production. Qofka horta markuu nafsiyan إلهي كو كالسوني هاي وحا حقيقة إنو وحوال بو يعني قناع يعني إلهي سبحانه وتعالى مركا ينتو كو كالسوني النفط هذا قناع كو قبتد وحا حقيقة إن وحوال بو إلهي وكو فضينا يو كومنتيكاس يعني أنا هرتو كومنتياشا مركاس آن أركو أو آن كادر يمو إن كومنتيكان ومدين هينا لغتي لاب سكرين وان سوقا تا بكوس إذن كان واح إذن كو أهي لو ما إذن كا إذن قربهيق استاق لهين ما أنت ويل كاس ير إذن يرادا إمو أوسان دهين قرال كيغ دا سوقا إثن ميل إير وغارا أساق بها دو أوسو ميل سوريق وغاري لها لكن داد أوسو بندقو مهيستو أنيغا وايدت كي وحي غير وحان كو سو بيري أذيغو لباتن كون هيستيد أيان جانل كاو كو سو بيري وانا آمي سنا إنا مانون أم وحكا فائد دونو ما أنتان إلهي قدر إنو قرال كاس أما أيان لويد إنو نو سو قرو أنيغا ما أهن قفكو سو قرايو كل دي وحبا ما أنقبا كرو وايدين كا إلا مدعة مدعة كواد وحان ربا والالكا إنان دهو horta maadaama aan mas'uuliyad isaartay oo aad dhahday waxaan ka codsanaa inaa commentigeyga dadka u soo gudbisid waan rajaynayaa inaa xilki iska qaaday oo share aadna ku suubiyo commentigaagina bulshada u soo gudbiyay mida kale oo aan rabo inaan kugu dhiirigeliyaa waxay tahay nolosha sideedaba ama YouTube ha noqdo ama hadafyo shaqo ha noqoto ardaynimo ha noqoto inaad safar meel u gashid ha noqoto nolosha sideedaba hadii qof uu hadafkaaga يعني كل جع عن قبوا أيوة وحال للربا إن أذكى كقادد قف كاسي كم أوسن يعني حمانين وخبسو كويري مركا سوشيال ميديا أوصل لابتنا يوتيوب كمركا كل عصبتها حقيقة وحقة إن أمريسيد رجحي فر بدن إن كهر إمادان إن أمريسيد إن ضد بدن إن راديسيد ما كل يا باي ولا لك إنه يرد ضد بدن الرادي أنا ما أنت بقولي إلا بعدين قف عن كسب ضي أنا جوه ولي جي شانل كي قف أنتو إلى الصوفة ليستي وسمح بقى إلى السمين التاسن إلهي سبحانه وتعالى وجمع هذا علينا أيان لقيت شو قد أربلا أنا حارك ويل كومنت ميلك وقرايو ويل كلامك الرياكشن يجيب هنا يا مركي بقولك سبسكرايب أنا حري سو ويل كاسو حدا أيان وهذا الرنتي هذا قلبي جي وقرحية وقبل الكلية أيضا قف بين آدم وسن لصوفة دي سنين بقولكم أو سبسكرايب كلي جي إسجاتي سو وين دي أيضا وشانل كي هذا وسن قف لصوفة دي سنين مركي الله دهاي درس كاجة إلى أنا أن الجو درسن حقيقة واي because أرجعس ودهاي أنا جان ما لو البين الصهر فري ما يقصود عن مركي يوتيوب كان كويس بعنا دتك وحيد يجينا دك ساحي ملي هدمية سحاب ملي هدمية قف كل صوفة دي استمر جرمية مركي قاروا إسدي يجري على إله إن دت كل صوفة يستعمل روين هذا أنا دت ك يعني دت إجوه رأي وكل جود فريستو أرك جرويل لا دت كاسن يرجلين كقاعد جروح عن آمنة آمنة جري إن أنا كل جي أيضا قف وسنجان الكي كسو موقنين قف وسنوح إلى سوبرين إن أنا جي ناقني ما ذي ربي جي هذا أنت لا صارتو إن كل جي بقولكن إسجارسي كرا الحمد لله إلهي إن الرياضة سو يرمي سو waxaan ku dhahayaa hadii qof uu ku diido inta wax isuu biatiraahid waliga ay Allah haniyad jabin qaasatan marka youtuber tahay caqabado fara badan la kulmay ani waxa isoo martay in markii aan cusbaa marka facebook lagu geeyo oo kale oo
sheekadaada ama barnaamijyadaada inta dad qaataan ay facebook ku geeyaan. Facebooka dadku aaday ugu badan yihiin, aaday u isticmaalaan, aadaa lagu soo qaadanaa, yacni aadaa lagu soo raacaa. Qof walba wuxuu isleeyahay qoftaan xaggee ka raadiyaa youtubekeeda aawo, ama qofkan xaggee ka raadiyaa, waxaa soo martay xaqiiqa oo aanan dafirayn oo aan iskala weyneyn, ayna kamid tahay jababkii aan ka soo maray xilligii aan soo halgamayay subaxii. Waxaan soo kici jiray xilli aan u soo kaco keliya inaan dadka beejaj kale raadiyo, oo aan idhaahdo walaal, maadaama aad yacni beejkaagu uu weyn yahay oo maanta dad badan ay kugu xiran yihiin, waxaa ii samaysaa keliya in aad channelkaygan yacni ama sheekadan aad qaadatid oo aad bulshada aad la wadaagtid oo aad ii dhigtid beejkaaga, maadaama boqolaal qof ay ku xiran yihiin. Qof kasta qaarkood intay fiiriyaan iga tegi jireen, ilaahay wuxuu qadaray bacda shida watac markii ani aan isgarab qabto soo guuleysto saddex ku markaa maraayo qof bini aadan inaanan u baahan aan go-aan gaari in aan arka maalin waa aan maqnaa meelaan safar u galo danka lahaay duurkii haddaan soo noqday anigoo facebookii dhan qabsaday aan gurigay kusoo laabtay oo intaasoo fariin ee ii taalo oo sheeko aan soo turjumay oo carab ka soo turjumay 1 million inay wiilashii iqaatay kamid ah ay daawataan arkay sheekadii ani aan soo turjumay waqtiga soo geliye. Soomaalidu waxay dhahaan markaad bariis haysatid aa bariis lagugu daraa, markaad jabaysid ee liicaysid eed rabtid in lagu caawiyo qofna kuma caawinayo. Laakiin maalinkaad adigu labadaada gacmood ku istaagtay, labadaada argood ku istaagtay, qof kasta wuxuu isku dayaa inuu kugu abaal sheegto, qof kasta adigu kusoo raadinaa, adigaa marka waxaa laga rabaa inaa maalinkaas ama meeshaas inaa isgaarsiisid, inaa isku daydid wax walbay noqoto, hadday noqon lahayd YouTube, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd shaqo aadanka leedahay, hadaf walba oo aad leedahay wuxuu leeyahay galad sheegasho ma ogiye, isjiiditaan ma laha. Maahmaa waxaa jirta dhahayso gacanta marka aada dhacda ku toosisa waxay ka run sheeg badan tahay gacmaha ku salaama markaad guuleysato. Markaad guuleysato, ani hadda ayaan goob doon, qof walba wadad iga hor imaada la waa gabadhi youtuberada waa la yaqaan, waa la iwada salaama shala. Laakiin waxaa laga yaabaa markaan dhacaayo, jabaayo, kufaayo, yaa idaawadee, arxaxanaa soo gudbinaayo, mala daawanaa, markaan dhahayo inuusan qofna i kala jeclayn, qofna i aqoonin. Midda kale oo ah in qof inta caawimaad aa ka dalbatay uu albaabada kaa xirto way dhacdaa, annaga dhanee nagu soo dhacday, dad badan oo youtuberay kusoo dhacday, laakiin casharay kuu noqonee markaad aragtid caawimaad inay qiimo lahayn oo adigu aad ka awood badantoo wax qabsan kartid, maalinkaas aa waxaa kuu bilaabanaya ama kuu ballaqmaya albaabada guusha. Naftaadana waxaa la yidhi cadow kaagama horeeya naftaada. Haddii naftaadan cadowga kugu ah aada istoob intii iska dhahdid, aada hadafka iyo ujeedka aad leedahay xarbi aa la gashid, nuucu doonaba ha noqdo, yacni adduunka waxaad rabtid oo hadaf aa ka leedahay ha noqdo, waxaad ogaataa naftaas haddaad ka adkaatid wax walbo inaa qabsan kartid. Laakiin haddaadan naftaadan yar aadan ka adkayn ayadu ku xukunto, ay rabto inay ku tiraahdo iska jiifo, xilligan wax samaynin, hurdadaha ka soo kicin, waxaan way dhib badan yihiin, waxaan kuma guulaysanaysid, xaqiiqa waxaa ah inaad adigu cadow isku noqotay. Midda kalena weligaa ay allaha waxaa ka fogaataa dadka ku niyad jabiya, waxaadna u carartaa dadka ku dhiirageliya. Waxaan usoo noqonaa wiilka walaalkeya, wadadan waa la soo maray, adigu uma horeysid qof soo maro, anigaa soo maray, malaayiin kaloo kula mid ah ana ila mid ahaa soo martay. Waxaan arkay oo aan qalbigayga weligay ka suulin muuqaalan saqrixo habeenimo duube. Maalinkii markaan geliyay xilli maqrib ah, habeenkii waxaan jiiftay 7 saac 35 qof iyadoo ay daawatay, ma niyad jabin, biri inay 36 daawanaysaa nafteeda ku qanciye. Waxaan arkay dad badan oo aan dhaho walaalo sheer aldii suubi, dadkayga iga kaasoo raacay aa lagu dhahaa, ee dadkaaga duu ilaahay suukaa, ilaahay duu isoo jeclaysiiyo, adi maxaa iga rabtaa, maya aniga dadka iga kala tagaayn dad aaminsanaa jira. Wallaahi dad saas i dhahay oo maanta aanan 100,000 subscribe gaarin aan hayaa oo xaqiiqo ah, oo i dhaha haddaan sheer aad kuu suubiyo, dadka aniga igu xiran aada iga kaa raacaayo, dadku ma eeyaa eesh meesha la yiraa eesh iska aadaya, dadka adiga hadday ku rabeen waa ku rabaayaane. Marka warkayaana intaan kasii badine, baasha waa la soo wada maraa, jabka waa la soo wada maraa, laakiin waxaa guuleysta
qofkii jabkii uu soo maro yiraa birita jabkan waa aad ka tilaabsane, biridanba waa ka tilaabsane, biridanba waa ka tilaabsane, waa kece, waa kufe. Akhiiran laakiin isku sawiro guusha iyo hadafka uu leeyahay, kana miro dhaliya. Midda kale waxaan kugu darsanayaa muuqaaladaada isku day inaad daqiiqadahooda badidid, maadaama shuruudda YouTube-ka inaad ka gudubtay ay muhiim kuu tahay. Haddii laakiin muuqaaladaadu ay laba daqiiqo noqdaan, xoogaa waxaa kugu adkaanaysa sidaa shuruudda ugu gudbi lahayd. Halahaasna waa iga ra'yi. Waxaan rajaynayaa asxaabta igu xiran oo aan kuu soo gudbiyey, oo aan commentigaaga mar kale usoo gudbiyey, in si kale yacni oo aan ugu abaalgudo, maba aqaan weyba kusoo booqdeen, inay mar kale intii dhimana ay kusoo booqan doonaan. Aniga wixii waajib igu ahaa oo walaaltinimo, oo aan wiilkaygana u qaban lahaa, walaalkayna aan u qaban lahaa, dabcan waa aan kuu qabtaa. Rajaynayaa dadkana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qalbigooda kusoo aadiyo oo ay dhankaaga soo aadaan. Dadaal wacan guul, waxaana waa wax lasoo wada maray. Idinkana aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo maanta in aan anigu qof caawiyo aada isoo gaarsiiseen. Aada idinkaga mahadcelinaa qalbiyadiina quruxda badan. Anigaad igu tilmaantaan qof qalbi wanaagsan oo qalbi quruxoon, laakiin idinka laftirkiina xaqiiqatan waxaatiin dad wada qalbi quruxoon. Kaftankiina komantiyada quruxda badan aa ii soo qortaan, aadaan ugu qoslaa, aadaan idinkugu mahadcelinaya. Runtii haddaan dhaho waa idiin mahadcelinaa, ma garanayo waxaa idinkugu mahadceliyo.